عيد ولكسن ده وضيع الملعب وجوتان وحنو لنا عيد ولكسن وده هالمنطقة وحلق عيد يجي ودن كوف أفريقيا وهاد مالنتي كواد هالك عالم كده سكرنا لقي عيد مالنا ما دشلاي هيد طبعا بلشوا الصومالي ده يكون له ودن كري كوف أفريقيا وساكي سو وين وعيد مقالة كابتن يقول ده هم بقبله ده كوكو ميادن كري كوف أفريقيا أيانو وحالو وتلاقي لي برامج كان للعيد أو أنو كأجنو درينك يولي بقابك فرح دبي دبل دجن مناسبة عيد الفطر جا أو مالنتي كوادوا قد هم ببلشنا مسلم كا يكون لول دل كان يكفر أفريقيا هذا وحنا نروح نحمر دورنا ميكروفون كا أما شاشة دا تي في كارن كا أم قال الكابتن وحنا فرصة سين دون تا قد هم ببلشنا سومالي دا هل كان يكون لول عبد الرحمن محمد معلن بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ما أنت وحنو قادو وفر حسننا هاي عيدة عن قادوين أو عن كل عيدة ودن كسود أفريقيا مقارهان مقارهة كابتون مركا وحن السلام يا دمان والد كي مسلمين توردن انتي موقعي مقال كي يتقانس سيدوك الهي مقعقا عمر أبو بكر حسن وسلام يا سامالي مل والبي جوكتان قاسة فامل كيجا نوح عن كلو سلام يا دولد فدرال كمل جارك سامالي وما أنت أمن يا قير يا برواقة جارتي وحن سلام يا أمد مسلم كدمان مل والبي جوا وسلام عليكم ورحمة الله مستان قلنا سدوك لا على عمر عدو وسلام يا دمان أمد مسلمين تمل والبي جوان سامالي يا سعود عربي يا إني هوي ذي أبا دمان أمد مسلمين كل إيد مراكز أنا شعبك سامالي تمل والبي جوان هذا يا ده وفرح سنة ما أنت أو مال وين أيدين إنكستو أو سنتين إسماعيل مام حسن سفيا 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 عن عيد بلاس عيد ولا كسر روح عندك السلام يا دمان ولا عليك مسلمين تام مسلمين تام يلك سيك جوجان روح عليك أنا كلك السلام يا هوي دي أبي دمان ولا على مسلمين كيف تون جوجو يا أبي يا دمان ولا عليه يا أصحاب تيدا كفا سيجار وسلام يا مجرد كل إسلام كأدنى يا نسلام يا دمان وحن سلام يا أمة المسلمين تجارهن أمة الصوماليات وحن الله ينهي عيد ونكسن وحن كل السلام يا دمان فريندس يجي يفول عليه يفاميلي يجي يقول قاس آن وحن قاس السلام يا قاعد سيد إذا خديجة أنا أت السلام يا وسلام أنتي السلام عليكم عيد مبارك عيد مبارك يا لون كلنا سيدوك كل أصحابك ويبدين ما تعيد إسا المركن أولي وحجرب كي تان أولي أضفر بدن الصومالي أي مقعد أوكي عبد السلام عبد الله حلان لي عيد ونكسن عيد مبارك كل عام وأنتم بخير الحمد لله wax halkan ka salaamaya dhamaan umada muslimiinta meel kasta ay joogan kullu aam wa antum bi khair ayaan leeyahay inta garanayso muqayga insha Allah ta'ala kullu aam wa antum bi khair assalamu alaykum wa rahmatullah kullu aam wa antum bi khair adhi halu maxay kala salaamantaa ciidu wanaagsan ciidu wanaagsan assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh halkan waxa ka salaamaya dhamaan umada muslimiinta caalamka meesha ka joogan kuwi sharciyada iyo kuwi maanta ciidisanado kalaba een dhamaan waxa ka salaamaya gaar ahaan Soomaalida oo dhan meesha joogaanba assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalaamu alaykum eid wanaagsan from south africa to all the world shukran dadko dhan muslimiinta oo dhan ku imaanta iyo ku shala iyo ku bari iyo doona hata everybody eid wanaagsan my family familkayga my familkayga waxa soo xiga Soomaali Soomaali oo dhan especially abe hooyaday special wax ka intaas ma jiraan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ana magacayga la yiraahdo saara cali shiqo waxaan halkan ka salaamayaa dhamaan umada soomaaliyeed gaar ahaan hooyada iyo aabahay caasho shiri jimcaale cali shiqo xasan oo ku nool wadanka kenya gaar ahaan mombasa waxaan salaamayaa dhamaan walaalahayga ila dhashay abdul cali shiqo xamdi cali shiqo xasan cali shiqo abdirsaaq cali shiqo nimca cali shiqo abdirahmaan cali shiqo abdirahiin cali shiqo iyo walaalkay maxamed cali shiqo oo ku nool mareykanka iyo dhamaan qaraabadeeda oo dhan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh magacaygu waa daawud cumar yare waxaan halkan ka salaamayaa dhamaan muslimiinta ciideysa waxaan gaar ahaan u salaamayaa ummada soomaaliyeed oo muslimiinta ah qalbigooda ilaahay ha isu dumo ximaanta ilaahay ha naga saaro ciid wanaagsan dhammaanteenna kulli caam wa antum bikhayr taqabbalallahu minna wa minkum saalixul acmaal assalaamu calaykum ciid wanaagsan ayaan leenahay waxaan salaamayaa ummada muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan aad u soo dhoweynaynaa ciida barakeysan ciidul fidriga dhammaan waa salaamayna assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh magacaygu waa axmed maxamed xasan axmed najad waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtiida meel kasta ay joogaan ummada muslimiinta dhammaan qaasata ummada soomaalida aad iyo aad waa idin hambalyeynaa kullu caam wa antum bikhayr السلام عليكم
waxaan salaamayaa umada muslimiinta dhamaan meel ay joogaan gaar ahaan umada Soomaaliyeed ibn waxaan uga baryayaa dhibaatooyinka haysta muslimiinta dhamaan guud ahaan gaar ahaan umada Soomaaliyeed inuu ka dulqaado assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan halkan ka salaamayaa umada islaamka dhamaanteed waxaan leeyahay ciid mubaarak waxa kale oo salaamayaa hooyaday haaskayga arurtayda iyo qaraabada oo dhan aniga xalwada ilkaayga xarunay anigoo cabduqaadir axmed nur oo ku magac dheer fiinta waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan ilaah anaga dhigo kuwa ciidooda si sharaf leh ku ciido waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday culimo xasan xaaji aabe axmed nur iyo dhammaan walaalaheeda iyo dhammaan waxaan salaamayaa wariyayaasha naga qaadayo tv goma sentin salaam aleykum waraxmatullahi wabarakaatuh filay insha allah taala diinta islaamka oo wax ilaahay loogu mahadiyo subxaanahu wa taala watsinayn brada bita okay And which name we My name is Dana. Explain to you about this. Hassan Oshabti. Good. Hassan Oshabti. Good, mashallah. So his new name, inshallah, will be Hassan. What do you will say? I will say to you, Ashhadu an la ilaha illallah. So you say slowly after me. Okay. Ashhadu. Ashhadu. An la ilaha. An la ilaha. Illa Allah. وأشهد أن محمدا رسول الله الله أكبر الله أكبر ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين aan wali waxaan ku gudujiray barnaamijkiina ee nala ciid soo aan maanta ku eegayney ee habkii u ciidan Soomaalida ku nool waddanka Koonfur Afrika oo hal maalin ka dib dhacay caalamka intiisa kale markana waxa la taagan qaar ka mid ah waalidiinta ee halkaan ku nool oo ayagu maanta si fiican u ciiday isla markaana carruurtooda la socoto ee markan waxa garabkayga taagan wali aad weeray magacaaga maxamed maxamed ahmed hay saaksi u ciiday saaka ha maxaa ciiday salaada soo dhigay casaba hay xaliima ada cadile abe cadale ada cadile caasho hoyde walaale amale cabsamed aniso ciid wanaagsan wallaahi maasha allah si aan halkan lagu soo koobkana lagu ciiday wallaahi farxad iyo aad iyo aad dareen oo dalka South Africa oo dhan one day ay wada ciiday waxaan halka ka salaamayaa markuu waraysi wiilkayga maxamed axmed waxaan salaamayaa oo kale waalidiintay waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta walaalahay meel walba adduunka ay ka joogaan ciid wanaagsan oo wacan habariirtayda iyo abowahayga yaabeertaya wanaagsan anfac anfac wanaagsan masaajidka waa badan adeergaha dad muslimiinta dhan ilaa manday wanaagsan magacay hudaali dhahaa magacay hudo waay adeerkeygii habyartay iyo reebi ma odhan tulaahi wabarakaat waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan salaamayaa isbishal reer marko iid wanaagsan aan leeyahay reer marko idil reer biimo idil meel kasta ay joogaan asalaamu calaykum halkaa waxaa ka salaamayaa ciid wanaagsan ummadda soomaalida waxaa leeyahay ciid wanaagsan ay maanta oo tahay maalintii koowaad oo kebton aan ka ciidnay magacaygu waa khadiijo maxamed suuley halkaa waxaa ka salaamayaa aabihii maxamed xuseen afrax halkaa waxaa ka salaamayaa hooyaday bunay muxdiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin ciid wanaagsan aan idin leeyahay dhammaantiin anigoo joogo dalka South Africa gaar ahaan Cape Town waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan waxaan filayaa inaad si wacan oo wanaagsan u ciideen annakana sidoo kale maasha allah gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday macan hooyo nuure maxamuud cadaan anigoo ah samiir cumar maxamuud oo ku magac dheer sabnaa okay bismillah maanta waa faraxsannahay ciid mubaarak kulli caam wa antum bilkhayr wa saalix alacmaal maanta caalamkii saaka waa ka dambaynaa meeshaan baan isugu imaanay waan faraxsannahay
أمد الصوماليات أردن ومارتي أد بمن تفرحسين وماشا صوتي مد إن حد ما أنت مارتي وانقدم بين ضدك ما أنت عن عيدني سادرت أمد مارت صو أفريقيا أردن مارتي أد بان مارت وجوهم بليني عيد ما أنت كو وحن سلام يا صحيفك قرش يا صحابتي أهل كني إن صوماليا مركا أدي أد بعد ما سنتين ولا يلا ما جاي يقول عبد الله بحاج فرح سفي أنا وإن أوجي داو أنت قد كنت ساكو حكو دكتور مقالة كابتن سي بي دي والله وحوى أن كل يوم هو في شأن عيد والبو معناه شأن جيد وضطع عيد أنا وجد هذا كنا وضف رحسين حوم لنا ساكي أن سفي عم بضو دارسنا الحلو يا ذي محنك والله هرتو عيدي سومالي عيدا هرت فرق وين أو دحيم عيدي سومالي عرور يجرو عيد موارك عيد موارك ولا هذا بوفون وقدو حسار كجرتة عيدا لكن عرور تير غلك على الوحر فهمتي مركو عصب إحنا مغادا هم بالك عنتنا هذا ولا شغلة ولا منا والله دقال بعنيه وابو سوق إنه وحن سلام يا دمان إن أصحابتي ده إن لذي ده إن أو كل نور الدنيا ده فيه وح سكر أو سلام يا أو يدي بنت على حسين أو كل نور مجال المقدس يا بيه محمد حاج فرح سيدو كل وحن سلام يا دمان أدرى ده أو كل نور إن قبل كيران مجال بلوبرتو إن بلدويني سيدو كل وحن سلام يا أصحابتي ده إن مقدس صوت أفريقيا بلدويني بوساسو الله بدو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وقهرين وحن جعلنا هنا هلكن كسلام دمان أمضى إسلام كمل والبي الدنيا كجوجان وحن سقاس وسلام يا دمان أمضى الصوماليات وحن جعلنا هنا هلكن كسلام مدحونا جمهورية فرال الصومالي مدن حسن شيخ محمود وحن كلو جعلنا هنا هلكن كسلام مقدومي برلمان كمدن الجواهري هلكن وحن كلو كسلام يا رئيس الوزراء دلك عبد فرح شردون دمان قلها وسيرة dhamaan xildhibaanada gudoomiyasha degmooyinka dhamaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa xiga in aan ku wada ciidaysan doono magaalada Muqdisho intaas hadaan uga baxo waxaan jeclaa in halkan ka salaamo hooyaday Seynab Xuseen علي أبيه محمد علي حسن وحن جعله إن هلكن كسلام ولاله أما قعد ضد أنسو كوبي كرين أنت مغلق موقعك تقن وحن جعله إن هلكن كسلام ويل كي غير كه أيمن عبد القادر محمد وحن كلو جعله إن هلكن كسلام ويل كي عرض كي أنا أدك وجعله محمد عبد القادر محمد وحن كلو جعله إن هلكن كسلام حس كي دقيق محمود علي رمان أصحابتي دقالي جاه يجوه رئيس يجوه ريان بهذا سجاس عن كتر سنة هاي عبد الله قرشة جيلة سبلالة رانتي فرح عبد الكريم مرسل dhamaan wariyasho ku nool wadanka South Africa ayagana waxaan leeyahay waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inagoo sidan ka fiican wadankeena aan dib ugu laabano inaan si farxad leh aan ku ciidno ciid wanaagsan dhamaantii waa mahadsantiin ciid wanaagsan Cabdulla Qorshe كابتن سو نكسن لوغ عيدي عيدي عيدان عيدي هوري waxay ku kala duwan yihiin ciidan ay waxaad moodaa in Ramadaan kala soo dhaafay waa mid saacadaha aan soo noo aad u yaraa aadi aad ayaan ugu farxnay in jawigana maanta aad ay u fiicnaa marka hore waxaan salaamayaa hooyaday Daab Cali Jumcaale oo ku nool magaalada Baladweyne iyo walaalahay oo ku nool eegan magaalada Baladweyne xaaskayga Cabdi Cali Xasan oo iyadana magaalada Captain joogta iyo waalidinteeda walaalheeda iyo dhamaan asxaabteeda oo ku nool dunida dacaladeeda Captain magaalada Buluburta Baladweyne iyo Muqdisho iyo dhamaan Soomaali iyo intay garanayso dhanba والله صوت أفريقيا وحول بوا عجيب وحن عجيبين بما أركن با السلام عليكم ومت سوال حلا عيد مبارك أنا قاعد دلنيار ما تكويدين دلنيار ما يلك بتورا نجارهم بالفعل هذه أد ما تكفر حسنا عيد ما شاء الله علينا سوال ملك تجوت حلا عيد مبارك كرامة شحك السلام يا هويدي أبهاي أوجوا ويلد المقدشو يا صحابتي دل ديوت كنول كرهان حسلام يا لتك أصحابتي جوت السويدن أو ورسو قبل أن جعل هاي yeyan jaal hay iyo meel ka jirto home boys salaan idu mark magaceeda hadaan ku gunu ku shaqeyn rabo laakiin way fahmi kartaa idu mark sagaal abdulla qorshe oo salaamiya wanaagsan waan si wanaagsan saaxib ma sha allah ba salaamay aniga oo maamada ooyadii madina ahmed hiraale oo tagan madino gaar ahaan dharkeley iyo waxa kale salaama walaalihiiga muslimiinta dhamaan meel walba ku ciidayaan siqaas waxaan u salaamay hadda aan dhigi karo niyo en gabar aan jecelahay saciido waxa ku nooshahay suqbaad wallahi si fiican oo si fiican u jijibiyay wanaagsan oo wacan
si wanaagsan walaalahay waalidkayga hooyaday qadiijo xutuxu iyo habriyaasha magacooda inta lagu soo koobi karin iyo waxaan salaamayaa asxaabteeda maya waa ciid laba ciid saddexaad farqi weyn oo dhexeeya si wanaagsan si qaas waxaan u salaamayaa hasbankayga oo ila jooga South Africa waxa igu farxad badan gabadheeda Rayaan Cabdiqaadir aan inta ku dhalay farxadeeda Said waxa uu naxtinka badnaa Soomaali oo lagu dilay South Africa oo lagu jiiday waxa eedo dhagax lagu dilay ay ugu naxtinta badneed waxaan si Said u salaamayaa aabahay Maxamed Cusmaan Xasan iyo walaalahay Nasir Maxamed Cusmaan Nasteex Maxamed Cusmaan Saar Maxamed Cusmaan Nimca Maxamed Cusmaan Nawal Maxamed Cusmaan Asalaamu Calaykum anigu magacaygu yahay Yuusuf Cusmaan Cumar Dable waxa halkan ka salaamayaa familkayga oo reer Cumar Dable walaalahay Xasan Cusmaan Cumar Faarax Cusmaan Cumar Cabdulle iyo gabdha walaalahay Nafiso Xaliima Sukurey kulli waxaan ku salaamayaa salaad 104 ku ciid mubaarak aan idin leeyahay marka dumaashiday Raxma Cabdi Xasan Bismillaahir Rahmaanir Rahiim magacaygu waxaa la yiraahdaa Cabdulqaadir Ismaan Maxamuud waxaan ku magac dheerahay Cabdulqaadir Ismaan Maxamuud Sanbalalshe waxaan ku noolaa magaalada Xeebeedka Cape Town waa maanta waa maalin ciida aad iyo aad u barakeysan waxaa loo baahan yahay in ummada meel walba ay ku iido inkastoo gadaal uga dib dhacnay ciidaha kale haddana Cape Town waa maalin aad iyo aad aan u faraxsanahay markaan ugu hambalyeynayaa Soomaali Maxamed oo idin waxaan leeyahay ciid mubaarak qasatan waxaan salaamayaa reerkayga hooyaday macaan Sitiman Joor iyo walaalahayga qaaliga ah iyo wiilkayga Maxamed Amiin waxaan leeyahay Soomaali oo dhan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ciid mubaarak ama waxaa ka salaamayaa halkan ummada Soomaaliya in islaamka oo dhan waxaa leeyahay marka koowaad in kula camwo waxaa leeyahay marka koowaad kula camwo waa antu biqir in waxaa rajaynayaa anuu ku yido magaalada Muqdisho waxaa u ciisa magaalada Muqdisho waxaa leeyahay in kulligiin dhammaantiin in ciid wanaagsan Faisal ciid wanaagsan wanaagsan oo aan wallahi billahi farxadeena aad iyo aad ayay meeshaan u soo bandhignay waxaan dhacay Soomaalida meeshaan way ku yimideen location mido waa laga wada yimid saa'id baa loo wada yidayaa Soomaalida sideedana meel kasta ay jirto waxaan leeyahay ciid wanaagsan wallahi billahi wax weyn wallahi maxaan dhacay waaba yaabanayo saa cunay waaba daalay dhammaan muslimiinta meel kasto ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan midda labaad hooyaday macan iyo aabahay meeshaan ku salaamay hooyaday Raxma Cabdulla Xasan madax dhalshe iyo aabahay Muuse Gacal Xaayo Shariif wallahi billahi saaxiibkay qorsha si fiican u salaami lahaa hadda wax salaamayo markana waxa ila fadhiya mid ka mid ah gabdhaha Soomaalida ay ku nool magaalada Cape Town ee walaal magacaaga Bartol Macal Cumar ciid wanaagsan si wanaagsan u ciidna maasha Allah wax faqriyo gooni uma dhexeeyaan wax salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan oo ummadda Islaamka dhammaan gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan waxaan salaamayaa asxaabteeda waalidiinteeda dhammaan walaalahayga oo laftawool meel walba ay ku nool yihiin waxaan si qaas u salaamayaa labadii dhashay intii la dhalatay si qaas intii aan jecel oo dhan waan salaamayaa intii taqaano intii aan aqaano oo laftan waan salaamayaa wanaagsan oo waxaan dhammaan waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciidan ciideedana waxaan Ilaahay ka tuugayaa in uu waddankeena nabad aan ku wada laabano insha Allah anigu ka faa'iideysanayo fursadan qaaliga ah waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Xabiibshay Cali walaashay Qatar Maxamuud Macalin walaalkay MM Macalin walaalkay Ismaaciil Maxamuud Macalin dhammaan reer bunka halkan ku soo koobi karo insha Allah dowl ila dhammaan dad iyo ummada Soomaaliyeed dhammaan dad waa wada salaamayay inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaan insha Allah sigaar ummada Soomaaliyeed dhammaan dad guud ahaanba dhammaan dad ciid wanaagsan waxaan salaamayaa halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan sidoo kale waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed ku nool qaaradaha kala duwan adduunka gaar ahaan waxaan u salaamayaa hooyaday Maryan Aadan Maxamed iyo walaalahayga ku nool qaaradaha oo idil sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabteyda oo gaar ahaan Cabdullaahi Qorshe Cabdirasaaq Inna Jacayl iyo Maxamed Deeq iyo
أصحاب كلام سوكو بكرين وحلاقي هاي عيدا عيدا ذكلا إلى إنه نوقر سيو سين نبض يبراره يبرواقه عبد الله قرش هذين أكو سلام يا صاحب وان فيلي أجود هان إلى كود هشان برامش كان للعيد سو برامش كان للعيد أول جود كوي جلني درين كاسو مالد كل نور دل كان يكفر أفريقيا برامش كان وحيدين تبني أنا جو عبد الله محمد أمين عبد الله قرش وحلاقي قال قب قاتي جود هان با بعد استوديو تي في قرن كاسو ماليا مقالة كابتن دل كان يكفر أفريقيا حلو لنا هاي عيد ولكن سن سومالي ملوبات جوكتا.